Asalaamu calaykum asxaabta, halkan waa Saciid Magaale Sports. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Haddaynu fiirino kooxda kubadda cagta Man City sida ay ku qaadeen League Cup-ka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waa maxay sababta uu ninka lagu magacaabo Fabio Chiesa ugu baxay xulka qaranka Italia? Aad ku maqli doontaan. Saaxiib ha iloowin inaad subscribe saarto, like dhahdo fiidiyoga, aadna share garayso. Ha iloowin. Haddaan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay Axaddii lasoo dhaafay ku guuleysatay tartanka gudaha laga ciyaaro ee lagu magacaabo League Cup-ka ama tartanka Carabao Cup-ka ay ku guuleysatay. Dabcan Arsenal ay ka qaaday finalka garoonka Wembley. Wuxuu ahaa finalkii ugu horreeyay ay ku kulmaan laba koox oo aad u sareysa ama laba koox oo ku jira laba kaalin oo isku xigta. Man City waxaynu ognahay in koobkan ay ku qaaday unbeaten oo laga soo bilaabo kulankoodii koowaad oo ay u baxayeen koox lagu magacaabo Huddersfield Town ayaa lagu magacaabaa oo ay away ahaan ugu tageen. Waxay kusoo badiyeen 2-0 kadibna waxay u safreen Swansea koox lagu magacaabo halkaas oo City ay kusoo badiyeen 3-gool. Guushaasna waxay u sahashay inay gaaraan wareegga sideed-dhamaadka ama quarter final halkaas oo ay Etihad kusoo dhaweeyeen kooxda Brentford. Gool cajiib ah uu dhaliyay Ryan Jack iyo gool kale uu raaciyay Safino ayaa xaqiijiyay guusha ay ka gaareen Brentford, taasoo keentay inay gaaraan semi-finalka oo ay la ciyaareen Newcastle. Iyadoo lugtii hore lagu ciyaaray St James Park, goolal ay ku dhaliyeen Antonio Semenyo oo kooxda ku cusbaa iyo Jarque ayaa siiyay City faa'iido kulanka hore ah ka hor inta aysan 3-gool ku badin Etihad, taasoo ka dhigatay natiijada guud 5-gool isla markaana u soo saartay finalka. Ugu dambeynna finalkii ugu horreeyay ee League Cup-ka oo isaga hor yimaadeen laba koox ugu sarreeya Premier League, Nico Origi ayaa madax ku dhaliyay 2 gool daqiiqadii 60aad iyo daqiiqadii 64aad, taasoo xaqiijisay maalin taariikhi ah oo Wembley ah. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Nico Origi wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisii 21aad. laba ciid ayaa isku aaday. Waxaa isku soo aaday Nico Origi dhalashadiisa iyo sidoo kale City oo koob qaaday. Cityna waxay ku qaaday koobka unbeaten 2 jeer oo Newcastle garaaceen, 1 mar oo Brentford garaaceen, Arsenal ay ku dareen iyo 3 kooxood oo heerka labaad iyo heerka saddexaad ka socday oo ay garaaceen. Taasina waxay City u sahashay inay qaado koobkoodii ugu horeeya gudaha Ingiriiska laga dheelo oo maalintii Axadda lagu soo gabagabeeyay garoonka taariikhiga ah ama garoonka xulka kubadda cagta England ee Wembley. Haddaan fiirino saaxiibayaal, xog badan ayaana idinka helnay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Chiesa oo xulka isaga baxay. Waa maxay sababta uu baxay ayaynu fiirin doonaa. Bal marka hore taariikhda Fabio Chiesa ayaanu fiirin doonaa. Fabio Chiesa wuxuu ku dhashay magaalada Fiorentina ayuu ku dhashay sanadkii 1997 isagoo hadda ah 29 jir. wuxuu u ciyaaraa xulka dalka Talyaaniga. Haddana wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Booskiisa saxdana waa winger ama garab ayuu ka ciyaaraa. Taariikhda kooxaha uu soo maray, magaalada uu ku dhashay Fiorentina ayuu kasoo bilaabay 2016 ilaa 2020 isagoo kasoo baxay akademiyada kooxda. 153 kulan ayuu dheelay, wuxuuna u dhaliyay 34 gool. Wuxuu noqday xidig muhiim ah oo hal abuur leh. Sanadkii 2020 Juventus ayaa amaah ku soo qaadatay, balse waxay si rasmi ah ula wareegtay sanadkii 2021 markuu Juventus joogay. Wuxuu ku guuleystay Koob Itaaliya oo 2 jeer ah, Super Cup Itaaliya oo 1 jeer ah. waxaana hakiyay sanadka 2022 dhaawac oo ACL-ka oo 10 bilood uu ka maqnaa garoomada. Wuxuuna sanadka 2024 ku biiray kooxda Liverpool isagoo ku guuleystay Premier League 2024-2025 welina isku dayay inuu gaaro heshiiskiisii ama heerkiisii ugu sareeya ee kubadda cagta. Xulka qaranka Talyaaniga wuxuu u saftay markiisii ugu horeysay 2018 xidig muhiim oo ku ahaa guushii oo ay ka gaareen xulka qaranka England ee sanadka 2020 ee Euro-ga. Waxaana lagu daray team of the tournament ama tiimka ugu fiicnaa ee koobka ayaana qayb uu ka noqday. Qaabka ciyaareedkiisa waa mid xawaare aad u sareysa. wuxuuna leeyahay cantuugo ama sida dadka football dheera u yaqaanaan cantuugo ayuu leeyahay ninkan Fabio Chiesa. Isaga iyo Son wax badan waxayna fiirinayna abaalmarida iyo guulaha uu gaaray.
Euro 2020 ayuu ku guuleystay, Coppa Italia ayuu ku guuleystay, Juventus ayuuna kula guuleystay, Super Cup Italian ayuu ku guuleystay, Premier League wuxuu ku guuleystay, Liverpool ayuuna kula guuleystay 2024-2025. Haddaba waxaynu fiirin doonaa sababta uu ugu baxay maxay tahay xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa waa weeraryahanka Liverpool ayaa dib loogu yeeray xulka isagoo loo saadaalinayo inuu ciyaaro kulanka Khamiista ay u baxayeen semifinalka playoffka koobka adduunka ay la leeyihiin North Ireland iyo sidoo kale finalka playoffka ama kulanka saaxiibtinimada oo dhacaya 31 Maarso 2026. laakiin xulka qaranka Talyaaniga ayaa Isniintii ku dhawaaqay inuusan diyaar u ahayn inuu ciyaaro xulka qaranka Talyaaniga. War-saxaafadeed lagu yiri Federico Chiesa xaaladiisa la qiimeeyay markuu yimid xarunta farsamada federaalka ayaa loo arkay inuusan diyaar u ahayn ayaa la yiri labada kulan ee soo socda, waxaana heshiis ay wada gaareen kooxda Liverpool iyo xulka Talyaaniga awgiis ayaa ugu baxay xerada tababarka xulka qaranka. Waxaa lagu dhahay macnaha heshiis ay gaareen kooxda Liverpool iyo sidoo kale xulka Talyaaniga, sidaas darteed ayaa looga saaray Federico Chiesa safka xulka ee Khamiista ay la ciyaarayaan xulka lagu magacaabo North Ireland. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta fiirina Liverpool ayaa waxay sheegtay in Alisson Becker iyo Hugo Ekitike ay labadooda dhaawac yihiin. Kuwan ayaa ah maanta wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Ha iloobina subscribe dhahdo, like dhahdo, aadna share gareyso, aadna gaarsiisaan 100 subscribe. waad mahadsantihiin.